guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqida iyo la dagaalanka maalgelinta waxa looga yaro argagixisada ayaa soo saaray go-aan ka kooban afar qodob oo ka dhana adeega wanagsbitte guddigan ayaa go-aanadan kaga shiray shir ka dhacay xarunta wasaarada maaliyadda ee muqdisho waxaana dalka loogu mamnuucay wax kasta oo qamaar ah iyo adeega qhamaarka ah ee la dheelo ee loo yaqaano aalada wanasbitte qodobada laga soo saaray shirkan guddigan ayaa u dhignaa sida tan ow waxaa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka, ka mamnuuca guud ahaan qhamaarka oo ah adeeg kasoo horjeeda diinteenna islaamka iyo shuruucda dalka labo guddigu waxa uu ka war helay jiritaanka adeega khamaarka ee baryahan dambe lagu dhaco hantida dadka soomaaliyeed kaasoo lagu magacaabo wanaksbiit adeega wanesbed waxa uu kasoo horjeedaa diinteenna iyo shuruucda dalkeenna wuxuuna saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dhaqanka bulshada iyo amniga dalka sidaas darteed waa adeeg xaaraam ah oo aan sharciyad lahayn saddex dhammaan bangiyada shirkadaha bixiya adeega mobile money iyo cid kasta oo bixisa adeega maaliyadeed ee ka howlgasho soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in aysan la macaamilin wax adeeg maaliyadeed ahaan aysan siinin shakhsiyaad ama shirkado bixiya adeegga one expet oo mamnuuc ka ah dalkeenna soomaaliya afar haddii ay jiraan shirkado ama bangiyo horey ula macaamilay adeegga on expit waxaa la farayaa inay deg deg dhammaan adeegyada ay siiyeen isla markaana ay xayraan xisaabtooda ayagoo deg deg warbixin ugu soo gudbinaya hay-adaha warbixinta maaliyadeed afartaas qodob ayuu guddigu ka hortagga lacag dhaqida iyo la dagaalanka waxaay ugu yaaraan argagixisada u cuskaday mamnuucida adeega khamaarka ee wanaspet